هاد مستر اكسيشن كي هاد التايم لاين وليه وليه ان لبد كلها تاني افرت ديسمبر اي كبحا شروطانو كحران او اه انان انا كصومالي اهان ديار قرونو ايقنا شغوين لوغا باهي ايني قبطان اي سي قبطان سال لسوحت الدولدو دورشو جيتان تي اي كش دورشو داس جيتان تي اينا كهوريسي بلان كان او اه ان لبد كلها تاني افرت لبحو سي جراجوال اهنا لوريجيو حرومها اي اطمس اي هيسا طو اما فوبكا اي ديجنتا تا مركا وحي كانتاي دورشيدي جيتانتاي ايو يعني انتو حكومة دلسو ديساي ايو وقتيجي اساقع هالو وطلقا اينا يقبط قبصنطو شاقيد اياد اهيت لنا اي اطمس وحي لذي ربين ما يسان قبصو من لنا اي دولد فدرال كان ما يسان قبصو من وايو الدولد دي مبا جيرين بس عداس وحكومة دان هدا دان قران مجيرين مدحوينا هنا مدورنين مانتا ومالين كلاقوين وانو دبال دغينو هل سنقوله ده كسو وريغتي والقالكا افريكان يونيون صوماليا وهانجري اميسوم مركي لو بحشي اتمس و اه ان ماركتا ايهين والقال سي ترانسيشنا وشاقين ايو وشاسنا اي صومالي لو ريغتو انتو مستقبل كدو هدي الهير هدو لبض كل بعطان يفرتو حقيق دي ولا لهنا انت يدلكن اللي جوجين وحي ماركتا نوهر النفطوضة ايو مالكوضة وحوال بو ايبودين ايو مالكوضة تاس او حقيق دي عن وغمهد علينا ايو دادكا نوغو ديقي ويلشور ايو قبنهوضة او قودهان افريكا يونيون غارهان دولدها اصود داري هالكان ايو مضور سند كان او حقيق دي احا سند آدو قيمة بدن أو دورشوين لغسو ماركة الوجري أو هولا آدك أو لقبتي أو أي وغو رئيسو نديفين تخواريشتا وحي آتمس كيستي كالين مقله أو آن ديه كارنو وحالوو غاري ودسي ودى جيرا إن لماركة لوداغو حوغها إن لغشاقي يوارمها لوجيستيكا إن حرومهو دي ميلها أي جوغين يوغودهان عيد مدود أي قصقنا أيين أي كاقب قادنا أيين operationada ka socday ee dalka sida la socotiin dalka waxa ka socda dagaal khawaarij lagu la dareerayo waxaana qayb ka ah mishinkan halkaan joogo ee atmis waxaan rabnaa markaa inaan uga mahadcelino kaalinta ay ka geysteen oo qiimaha badan oo xaqiiqdeena furnimada leh dalkeena Soomaaliya anaga iska leh iyagu waxay noo yimaadeen inay noo gargaaraan waxay mudan yihiin in loo mahadceliyo loogana mahadceliyo waxyaabaha ay qabteen muddadii ay halkaan joogeen waxaan rabnaa hadii Ilaahay ila mustaqbalka dhow sidoo mishinka magaciisa yahayba in ay la wareegto dawladda Soomaaliyeed ciidamadeeda qaranka inay la wareegaan amniga guud ee dalka marka waxaan leeyahay sanad guur wanaagsan danjiraha iyo dhamaan ciidanka halka ay jooga saraakiisha joogta civilian halka ay jooga qof walba oo ka tirsan xubinka ah atlas mishinkeeda waxaan leeyahay hambalyo waan guuleysanay hadii Ilaahay raado shaqo wanaagsan ayaa noo qabsoontay muddada joogteen muddada idin hartayna waxaan rajaynaynaa inaan maareeyo guulo waaweyn kale administration ee hadda timeline uu leeyahay in 2024 December ay ka baxaan shuruudaan ku xiran oo ah inaan anaga ka Soomaali ahaan diyaar garowno ayagana shaqooyin looga baahanyahay inay qabtaan ay sii qabtaan saar la socota dawladdu doorasho jiitantay ay gashay doorashadaas jiitantay ayayna ka horeysay ballankan oo ah in 2024 la baxo si gradual ahna loo wareejiyo xarumaha ay atmis ay haysato ama foobka ay deganta taa marka waxay keentay doorashadii jiitantay iyo yacni inta xukuumadda la soo dhisaayay iyo waqtigii asaga ahaa loogu talagay inay qabad qabsanto shaqada iyad ahayd dhinaca ay atmis waxay laga rabay in ma aysan qabsoomin dhinaca dawladda federaalka ma aysan qabsoomin waayo dawladdii maba jirin bas cadaas oo xukuumaddan hadda dan qaran ma jirin madaxweynahana ma doorneen taa marka waxay keentay iyadoo laga gudbeynin destiniga ah 2024 in lix bilood kordhinta la kordhinayo time lama kordhin ee waxa la kordhiyay shaqadii ayaa dib loo dhigay oo ay ahayd inay xarumaha ay baneeyaan marka horta taas waxaan rabaa in sidaas loo fahmo ee dawladda weli ma aysan dalban kordhin oo 2024 ka shisheyso diyaar garowga la looga baahan yahay waxaa ka mid ah inaan maaragta ciidan ku filan aan diyaarin ka xukuumad ahaan ka dawlad ahaan taasna shaqo wanaagsan ayaa la qabtay adaab hadafkaada ka sheegayo ciidamada tababarka loo diray tababarkana hadii waa cilmi oo maxaa la dhihi jiray time ayuu leeyahay
dibuuga inta looga soo baxo waa la yaqaan marka askariga Soomaaliyeed ama wiilka Soomaaliyeed asagoo la tababarin ayuu hadda furmaha jooga oo dadka u taqaaniin macwiisleeda ama dulmadiidka aad u taqaaniin ayagoo tababar qaadanin ayaa shabaab 10 ku dhigayaan marka haday tababar qaataan oo ay si systematic ah maaragta cilmiyeysan ay tababar u soo qaateen muddo ku filan ayaa la siiyaa tababarkaasi waana hadii Ilaahay yiraahdo furmaha ayaa laga arki doonaa inay khawaarij ay la dirri karaan in kale waxaan aaminsanahay aniga ka Soomaali ahaan inaan hawsheena qabsan karno marka waqtiga uu dhamaado wasiir aad uma sultaan waxaan ay mahad su'aashii kuwad waxaan weydiinaa dajiraa dajiraa dhowr jeer hore waxaad ku soo celceliseen ama aad sheegteen haddii Amisom dadka ka baxaan in khatar uu jirto Al-Shabaab inta kale wareeg yeta marka Al-Shabaab ka dalka lagu wareegay xilli wali ay socdaan howlgalka ee dawladda federaalka Soomaaliya ku dhawaaqday wasiir aadna wajiga labaad ee howlgalka Amisom kaalin waxay ku leedahay ambaastorkin loo tarjumaan rajayna su'aashaad ragiisa ay u tarjumi doonaan Atmis role ayay ku lahayd wajigii koowaad oo ahaa inay logistikada wixii ay ka caawin karto ciidanka ay ka caawiso medivagna ay ka caawiso wixii tabarteeda iyo meelaha ay gaari karto oo hawsheedu ay tahay laakiin shaqada waxaa qabsaday dawladda federaalka Soomaaliyeed ciidamadeeda iyo ciidamada shacabka Soomaaliyeed wiilashoodii deegaanada degan macwiisley aan ku magacaawno ama dulmadiid aan ku magacaawno ciidamadaas ayaa maaragtay shaqada tooska ah haystay haddana Atmis rool fiican hadda way noo haysaa oo ah inay xarumo badan oo muhiim ah ay gacanta ku hayso iyo deegaano badan inay gacanta ku hayso ciidamadeeda haddana kaalin allaale kaalintay ka geysan karto ama ha noqoto logistic ama ha ka qayb qaadato dagaalka tooska ha ka qayb qaadatee qorshaha oo maaragtay socda ayaa lagu cadeyn doonaa laakiin kor iyo hoos Atmis maaragta waxay dalkan ka haysaa hawl muhiim ah inta mandateed uu yahay waxaan rajaynayaa inay hawshaas muhiimka ay sii wadato I want to comment that one don't undermine my